xiriira xanaanadooda iyo caafimaadkooda, biyahooda, daaqooda, calafkooda. Si looga gaashaanto abaaraha inta badan ku soo laabta dhulka ay Soomaalidu degto iyo sidoo kale yaraynta sicir bararka baahsan ee adduunyada soo food saaray, waxa ay dowladda deegaanka Soomaalidu samaynaysaa faafreeb ku aadan sicir bararka iyo sidoo kale ka hortagaasi. Arrimahaasi aynu ka soo hadalnay iyo sidoo kale in la badiyo abuurka iyo wax-soo-saarka dhulka. Maareeyaha Machadka Cilmi Baarista Dowladda Deegaanka Soomaalida Maxamed Shariif ayaan wax ka weydiinay balqaabeyshinka ay ugu diyaar garoobayaan sidii bulshada loogu wacyigelin lahaa wax soo saarka dhulka si looga gaashaanto abaarta iyo sicir bararka inta badan ka jira deegaanka Soomaalida. Waxaa la yidhaahdaa xataa waxyaabaan ka eegna waxaa ka mid a inuu midhaf soo saaray keliya maaha, hadda calaf inay xoolaha uga soo hadhayaan oo bal fiican ay xooluhu ka heli karaan oo laba dhinac looga faa'iidaysta, maadaama dadkeenni xoolo dhaqato iyo xoolo beeraley labadiiba isla haystaan oo bar iyo beeraley ay yihiin. Marka inaan dalag cusub keenno, inaan dalagyada cusub aan keennay abuurkooda iyo hiddahooda wanaagsan ilaalinno, iyo inaan wax la yidhaahdo waxaa jira dalag la yidhaahdo siideyn, wax la yidhahdaa jiro waa maxay, ama verification xaqiijin inaan ku sameyno waa maxay, dalagiibaad beeri. Marka dalagaas isagaa hadhowta magacaagu kusoo bixi, adduunka waxaa lagu diiwaangelin magacaaga, sida hadda dalagyo bariiska iyo sisinta iyo kuwii aan sanadkan sanadihii hore dalagyo waxaa jira hodan iyo goday wan iyo shabeelle wan iyo la yidhaaho bariisa, kuwo kaloo sisin ahoo barsan iyo iidaan iyo la yidhahdaa jira oo ku diiwaangashan magaca deegaankeena iyo xarumaheen. Marka waddanka maxaa la yidhahdaa markii la rabo asalkii xagganbaa loo soo doono dal iyo dibadba wixii looga baahay. Marka dalagyo noocaasan inaan fasaxno sanadkan, oon rajaynayno dalagan atarka baarka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa digiraha nooc ka mida sisin cusub inaan magaceena ku fasaxno sanadkan ayaan haddii la yidhahdo rabnaa. Marka sanadkan 2015 in iyadana dhinacaasna aan xoogga saarno, dhinaca xoolahana aan taa xoogga saarno. Dalag marka la yidhaahdana anaga mararka qaar kan hadda baarsiyo sectorka ama waaxda beeraha waxaan u kala saarno wax la yidhahdo dalag dalagii beeraha oo la beero iyo duunyadii oo la daryeelo oo loo daryeelo xiriira xanaanadoodii, caafimaadkooda, biyahooda, daaqooda, calafkooda, xiriir uqoordayidooda si loo soo saaro nooc tayadiisu fiican tahay oo waxaan marba looga danleeyahay laga heli karo. Haddii caano looga danleeyahay caano, in dhinaca caanaha laga xoojiyo oo maaragtay waxa la yidhaha hidihiisa dhinaca laga eego, haddii la rabo in cad laga helo labaduna isma laha. Inaga dadkeen mararka qaarkood waxa biniaadamka hadda casriga ah waxay u isticmaalaan wax caanahu loo rabeeyo xoolo caanaha kenya lagu talagalay oo sidaa lagu dhaqaaleeyo, iyo xoolo loogu talagalay in cad laga helo, kuwa loogu talagalay in suuf iyo dhogor laga helo, maqaarka sidoo kale ama haragga iyo saamaha haragga iyo saamaha. Abaaraha iyo sicir bararka inta badan ku soo laablaabta ayaa looga gudbi karaa keliya in ay shacabku sameeyaan wax soo saarka dhulka, taasoo wax badan ka bedeli karta saameynta abaarta iyo sidoo kale sicir bararka. Siyaad Hirsane, Telefishinka CBA, Jigjiga.